iminka waxa ila jooga oo garabkayga midig taagan wasiirka arimaha dibada ee dawladda jamhuuriyadda Jabuuti maxamed cali yuusuf saacadda wasiir maxay uga dhigan tahay in geeska afrika mar walba ay dawladda jamhuuriyadda Jabuuti ku dadaasho nabadiisa maadaama sanadkan heritage lagaga hadlayo nabadda geeska afrika iyo xasilloonida dowrka Jabuuti kolka laga hadlayo deganaashaha gobolkan iyo nabadiisa waa dowr taariikhi ah oo aanu weligeenba haddii aan dowladdii Jabuuti nahay waan u dadaali jirnay waana ka shaqayn jirnay taasina waa dowr la ictiraafsan yahay haddii aan nahay madashii igaad waxay saldhigba u tahay siyaasaddeenna daris wanaaga iyo siyaasadda guud ee arrimaha dibadda talabaad kolleyba dal deggan ayaa loo soo doontaa maaragtay martiqaad iyo aragti iyo adeeg halkaas taasina annagu waxaan u arkaynaa maamuus iyo sharaf inaan wax u tarno deganaashaha gobolkan guud ahaan siyaasaddeennii uu hogaaminayo mudane ismaaciil cumar geelle madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti siyaasad kolleyba balance ah oo dee mar kasta yoolkeygu yahay ama hadafkeygu yahay sidee baan wax ula qabannaa walaalaheen ama ha ka soo jeedaan soomaaliya ama etiobiya meeshay doonaan dalalka ku sugan gobolkan waxaan uga jeednaa adeeggaas oo dee siday deganaashuhu ama nabaddu ay u sii ballaadho ta saddexaad waxaan annagu aaminsannahay iskaashiga gobolka iyo isgarabtaaga iyo dee istaageersiga intaas haddaan aaminsannahay waa inaan dee mar kastaba aan isdhahnaa kolku qas ama khalkhal meel aan ka aragno siyeebay Jabuuti dowr ijaabi ama dowr fiican ay uga ciyaari karaysaa kolkaas waana ku jirnaa shirka dhiminka maanta meesha lagu qabanqaabinayo bahdi heritage ay qabanqaabinayso oo dee aqoonyaasha iyo waxgaradka iyo dadka soomaaliyeed ee aragtidooda maaragtay dhiiban karaya waxaan ugu marti qaadnay waa hadafka uun sidee baan uga faa'iidaysanaa aragtidoodii oo kolkaana u adeegsanaa aragtidaas kolka go'aanka siyaasadeed la qaadayo iyo xal loo raadinayo ee maaragtay dhibaatooyinka ka taagan gobolka saacadda wasiir dowladda federaalka Itoobiya waxaa ka jira dagaalo xukuumadda iyo goboladiisa mid ka mid a ay iskaga soo horjeedaan dowladda Jabuuti wax dowrama ku yeelatay si ay nabad uga dhaliso dalka Itoobiya sidii aan daraadan meesha uga sheegay horta Itoobiyaga ama dadweynaha iyo xukuumadda Itoobiya ayay u taallaa inay xal u raadiyaan dhibaatada ka taagan gudaha Itoobiya haddii loo baahdo inuu gobolku oo dee dowr ka qaato iyo kii unbaa ku odhan karaya war dowrkaas baan u baahan nahay inniku Jabuutiya maad ka ciyaari karaysi dowrkaas taasina diyaar baan u nahay haddii halaydhaahaba madashii baan u baahan nahay aan ku shiraynay madashaasi maad noo noqon karaysiin taasina diyaar baan u nahay halkaa waxaad ogaatiin Itoobiya iyo Jabuuti xidhiidh maaragtay adag ayaa ka dhexeeya xidhiidh dhaqaale xidhiidh amniya xidhiidh yacni maxaan ku lahay bulsho xidhiidh ganacsiya halkaa aad baan isku dhow nahay wixii Itoobiya saameynaya Jabuutina way saameynaysaa dhibaatada halkaa ka taagan waan dareensan nahay kolkaa inay waajib bay nagu tahayba inaan walaalaheen inaan u adeegno kolkaa iyakun baan ka sugayna annaku diyaar baan nahay su-aashu dambaysay saacadda wasiir baan ku weydiinayaa dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxaa jirtay xurguf siyaasi oo soo kala dhex galay xurgufka siyaasiga xagga ku dambaysay khilaaf yar uu iska jiraa waxyaalo waa la isku diidi karayaa arrimo aragti kala duwan laga qabo laakiin annagu weligeenba haddaan Jabuuti nahay waxaan ilaalin jirnay madax bannaanida ee dowladda Soomaaliya intaasina way dareensan yihiin baan u malayn maanta ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha shirkan iyo iminkadan wuxuu la kulmayaa madaxweynaha waxay tusaale u tahay in khilaafkaasi uu yahay khilaaf maaragtay culays ahayn culays ku lahayn xidhiirka labada dowladood kolkaa waan ka gudbaynaa aan u malayni taas waa dhibaatooyin maaragtay fudud weeyaan wax maaragtay laflo la taaban karayo maah
hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland